gudoomiyaha guud ee culimmada diinka ahlu sunna waljamaaca ayaa maanta soo gaaray magaalada duusure waxaana garoonka diyaaradaha duusmareed ku soo dhaweeyey madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug doctor shaxan shaakir cali xasan culimmada diin ciidamada qalabka sida iyo qaybo kale oo bulshada ka mid a waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug doctor shaxan shaakir cali xasan isagoona soo dhaweeyey gudoomiyaha guud ee culimmada diinka ahlu sunna islamarkaana sheegay inay ku faraxsan yihiin inuu maanta soo gaaro magaalada duusmareeb inuuna soo gaaro sheekheennii weynaa ee ahaay imaamkii ahlu sunna waljamaaca fi soomaal soomaaliya ahlu sunna waljamaaca hoggaamiyaheedii ahaa kifaaxii gobollada dhexe mu'asiskiisii ahaa aasaasay maantana aasaaskii mirihiisii aada u jeeddaan isagoo sheekhu safarro kala gedisan ku soo kala bixiyey ee waddamadan aasiya iyo afrika intaba waxaan leenahay sheekheennii mucadamka ahaa soo dhawaaw waxaa sidoo kale halkaa dhankiisa ka hadlay macalin maxamuud sheekh xasan oo ah gudoomiyaha guud ee culimmada ahlu sunna waljamaaca waxa uuna sheegay in uu u mahadcelinayo soo dhawaynta loogu sameeyey magaalada duusmareeb maanta safarkan hadda aan halkan ku nimid waa guriganagiyo safar gaar ama ahan xaqiiqdii laakiin inaan ku bishaaraysanno inaan ku faraxno in aan aragno mirihii ka soo baxay dadaalkiinnii ilaahay daraaddiis ahaa liwajhillaahi ahaa looga dalbahayay ilaahay naxariistiisa taamka ah ummadda soomaaliyeedna loogu baaqahayay nabad iyo isjeclaansho iyo ukhuwatul iimaan wax alla wixii tafriqa ah oo kala qaybin kara lahaana laga hor istaago dowrkaad ka qaadateen farxaddiisa in aan idinkala soo qayb galo ayaan u imid wixii la qaban lahaa adinkaa qabtay wax alla wixii wanaag ahaa adinkaa sameeyey jazaakum ullaahu khayra aljazaa ilaahay qaa'id ummad haddii ay heedsho qaa'id ilaahay yaqaana ummadda u naseexeeya xaqa tusiya tacliimiya oo waxbara cadaaladda iyo sinaanta ku dhaqa ummaddaasi waa toostaa waxaan rabaa in aan farta ku fiiqo sheekh maxamed wuxuu noqday haddii xaqiiqda la yidhaahdo hoggaamiye qaran oo ka dhex muuqda afrika ka dhex muuqda aasiya ka dhex muuqda caalamkii oo idil ka dhex muuqda waxa uu sameeyey iyo waxa uu qabtay iyo waxa dadaalaha uu sameeyey asagoo idinkaashanaya adinka cid samaysay ama uga horreysay ama uga dambaysay ma jirto ugu dambayntii macalinka ayaa loo soo gelbiyey hoyga uu ka degi lahaa magaalada duusmareeb oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ah ee galmudug ee duusmareeb daahir maxamuud cabdi daahir yare saab t v magaalada duusmareeb